kulanti wanaagsan daawadayaal oo mar kale barnaamijkeenii dulmar oo alaab ay ka imaajiray TV ga Horfadhi Media daawadayaal maanta waxa barnaamijka marti inoogu ah xildhibaan ka mid ka mid ah xildhibaanada gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka gaar ahaan magaalada Minneapolis ee Soomaalidu aad ugu badan tahay waa Maxamed Nuur oo haatan toos inoogu casiiban barnaamijka Maxamed aad baad u mahadsantahay fursadaadna siisay adoo waqtigaaga waliba aad cajiir u yahay in runtiina Horfadhi Media ahaan waan ku mahadcelinayaa magacaygu xash kusoo dhawow barnaamijka dulmar aad iyo aad baad u mahadsantay walaal xaashi iyo bahda telefishinka dulmar walaal runtii waxaan jeclaa lahaa runtii waxaad ka mid noqotay xildhibaano iyo dad badan oo soomaali ah dhowr qof oo dad badan waa la odhan karaa soomaali ah oo runtii guuleystay doorashadii ugu dambeysay ee haatan bishii November ee sanadkii haatan inuu wadaartay uun ku soo baxay gobolka barbarka horeysa wax tafaasiil naga siisaa doorashadan iyo sidii ku dhacday iyo sidoo kale xilalkan iyadoo tafahan fiican oo soomaalida aad ka siinayso waxa ay yihiin waxay qabtaan iyo sida ay yacni loo fahmo aad iyo aad baad u mahadsantay walaal aniga waxaa lii doortay xildhibaan oo matalayo degmada 60B oo ka tirsan magaalada Minneapolis 134 xildhibaan baa gobolka Minnesota laga doortaa oo aqalka house-ka ama aqalka hoose sanadkana waa 67 qof baa matalaa sidaa darteed waxaan ka mid ahay xildhibaanada lasoo doorto gobolka Minnesota taas fursad waxay noo siinaysaa in maaragtay sharci dejinta iyo miisaaniyadda iyo dhaqaalaha oo dadka maaragtay loo qoondeyn karo iyo hay-adaha oo dawliga ah sida ku shaqo tagi lahaayeen sharciyada maaragtay wixii oo danta noogu jirta inaan taageerno wixii liid nagu aan iska difaacno waxyaabo badan baan maaragtay filanayaa oo sanadkan oo ay noqotay sanadkii aan ku guuleysanay xisbiga dimuqraadiga oo aqalka house-ka taasayta waa guul weyn gabanatoorahan inuu noqday qof oo dimuqraadig ah gabanatoorahan dahayo oo Mark Dayton oo xilkiisa maalmaha soo socda maaragtay uu wareejinayo taasaytana waa fursad qaali ah oo maaragtay aan filanayo inaan horumar weyn bulshada ay ka gaari karto laakiinse waxay u baahan tahay juhdi bay u baahan tahay dadaal bay u baahan tahay wada shaqeyn bay u baahan tahay Maxamuud arrimaha badan dad badan isweydiiyeen waxa weeye horta dadka soomaalida ah ee ku nool gobolka Minnesota gaar ahaan magaalada mataanaha St. Paul iyo Minneapolis cid ma taqaana horta tiradooda iyo weliba inta ay cadadkoodu u yahay qiyaas ahaan waxaa lagu qiyaasaa 100,000 oo Soomaalina ku nool yihiin gobolka Minnesota xaqiiqdii 100,000 waa dad muuqda dhinac kasta marka laga fiiriyo ganacsatada iyo dhalinyaro badan oo guul ka gaaray waxbarashada xagga siyaasadda guud weyn aan ka gaarnay oo maanta maaragtay kongreska walaashina Ilhan Cumar oo loo dhaarin doono bisha saddexdeeda aniga iyo hodan oo aan fadhina house-ka dhowr qof oo maaragtay xilal kale oo ahaayo sida city council-ka Cabdi Warsame iyo A.K. Hassan oo joogo Minneapolis Park and Recreation ilaa 9 qof baan ku tumi karaa inaan nahay oo dad Soomaaliyeed oo laga doortay ama mas-uuliyad dahayo gobolka Minnesota taas waa guul weyn sidaa darteed waxaa waay 100,000 qiimo weyn buu ku fadhiyaa xaafado badan oo xisbiga dimuqraadiga laga soo doortay waa dad ay u tageen oo kalsooni ay ku qabaan inay qofka maaragtay u codeynayo oo danooyinkooda iyo waxayna maaragtan usoo gudbin karna tuulo xaafada kale labada magaalo mataane kale ma ahanay Bansville iyo tuulooyin badan bay Soomaalida degan yihiin sidaa darteed maaragtay awooddeen Ilaahay baa maaragtay nasiiyey maanta inaan ka faa'iidaysano fursadaas qaaliga ah inaan Ilaahay u mahadcelino oo horumarka bulshadan ka wada shaqeyno waata gobolka Minnesota Minneapolis ugu weynaato meesha Soomaalida ku dhaqan tahay alaaba dadka Soomaalida iyadoo ay saas tahay isla markaana gobolka la ogsoon yihiin aad loogu soo dhaweeyey haddana weli Soomaalidu way cabataa oo hadday tahay dhinacyana faragelin lagu sameeyo dhinaca ganacsigooda qaarkood aad bay uga cabanayaan hadday tahay baaritaano mararka qaarkood la sameeyo cabasho unbaa inta badan aad ka maqlasaa markaad dadka ganacsatada iyo dadka kale iyo xataa dadka caadiga aad aragto arrintaasu maxay uga dhigan tahay guushiinu maxaadse ka bedeli kartaa runtii maaragtay guusheena waxyaabo badan baan ka qaban karnaa oo baahida bulshada waa weynta aada bay u ballaanantay ganacsatada keli maahan waxyaabo badan baa iska jira haddii aan usoo laabto xagga ganacsiga dad badan baa maaragtay shaqadooda ay tahay inay dowladda mashruucyada bixiyaan ka faa'iidaystaan oo ganacsigooda uu ku xiran yahay taas waxay u baahan tahay wada tashi wixii qalad inaan saxno wixii xaq aan u leenahay inaan difaacno haddii aan maaragtay wada tashanaynin oo aan soo imaan karin oo arintaas maaragtay la qeexi karin oo difaac la samayn karin
شخصيا أهان كليجي يعني واحد اللي بعنا وحبك ما قبل كذي وحب كحرنت جن عصبت هذا إنه إسكاش موجيان إنه موجيان وناقة شقده قبنا يان إنه موجيان إنه ضد معرفته هنا سنة حين تاس مدوين مسؤولية جار إسعارهم واي ونعيب كسومالي دلوا قبوا سوم إسلام نمد نعيب لوا قبوا وحد نمد تاس دفاع هذا أنا جاي إحل سعرن تاي ما دام حلبان أن هاي إنن أرين تاس سو جيديو بشان سو سعوت هذا بشان هذا نكجرنا جناي وحال سو قري دونا قرال كسابسن حق ديكيرة ده إيه حالة بدن تاسيتنا وحكينا إكسا دعوة لسو قد بيه إيه حالة بدن وما رتي بارتان سعوده سادرت هذا ما رتي وحنقونا إكسا وح وباهن إنن iskaashanno aan wada fariisanno aan ka wada tashanno aan ku heshiino jawaab laga bixiyo sharciyeed dhinaci maaratay aan wajahayna sababta maaratay arintan qofka ganacsiga asay qasatan saameyn ku yeelanaysa markaas intana bulshada si toos ah u taabanaysa wax anoo dhana wada taabanay waay hadii maaratay laga soo waayo maxmuud kaliba arintan soo fulin kara taasay tan ma noqonayso shakhsi ama xilimaan sharci dejin waxa u baahan tahay wada shaqeyn oo si dab ah oo si maaragtay oo qofkii ogahay wixii dhibaatooyinka uu kala kulmi lahaa sida uu wajahi lahaa iyo sida wax lagu saxilaa oo lagu saxilaa arinta dhaykeerada ama meelaha xanaanada Soomaalihan oo meelaha carruurta lagu xanaaneeyo lagu sii hayo dadka markay shaqada aadaan ama waxbarashada aadaan ama idanahooda kala yaani inta badan warka qofku wax kala loo ogyahay dowladdu ogtay oo qabsanayo arintaas oo runtii warbaahinta gobolka gaar ahaan kuwa conservative-ka loo yaqaan ama kuwa midigta u janjeera aad bay u daba galaan Soomaalida marka ma khaladaad badan ba soo baxay bay kula tahay mise waxa iska jira dabagal kale oo iska dheeraadaho aad mooso in bulshahaan si loo baxsanayo gaar ahaan warbaahinta conservative-ka runtii Soomaalida khaasatan oo gobolkan degan si gaar ahaan baan loo fiirsanaya si gaar ahaan baan loo la dagaalamay xagga siyaasadda guushaan ka gaarnay oo xisbiga dimuqraadigaan ka mid noqonay dagaal walbu ahayna waxa way jamhuuriyadda dimuqraadiga meesha isku haysta dhexda baan soo galnay dad ka dhex muuqda siyaasadda baan noqonay dagaalkaasay taa waa dad dan yar baan nahay difaaceeda iyo horumarkeeda waan anaga xil saarantahay arinta dhekeerada iyo ganacsatada Soomaaliyeed waa mid khaas ah oo dadka maaratay haysto waa ka warhayna waxay u baahan tahay runtii in qof walba oo dantiisa meesha ku jirto inuu miiska soo fariisto wixii inoo dan aan ka wada tashanno intaan maaragtay wixii qofkii intaan ilbaafka loo xirin sababta qofkii qalad sameeyay waan ogahay Soomaali baan nahay waan maaragtay dad baan ceeb noo qaba laakiin ceebkaasi tan waxa lagu bedeli karaa wanaag baa lagu bedeli karaa naceebkaas waxaa lagu bedeli karaa qofkii inuu ilbaabkiisa u furan yahay oo leeyahay transparency aan sameynayo responsibility mas-uuliyad baa isaaran mas-uuliyadeedana qofkii maaratay waxa iga sheeganay miiskan baan u soo bandhigay wixii qalad hayl tusi wixii aan saxi karno waa saxeena wixii qaladna waa qalad waa in maaratay in loo adeegsanin maaratay law enforcement ama saxafad mid kale midan lagu haysto waa maaratay xawalaada hawlada maaratay waxaa laga xiray bangiyada oo dhan sax maadaama bangiyada laga xiray waxay noqotay qofkii Soomaaliyeed ama ganacsiga Soomaali oo hawlad ka shaqeynayo inuu maaratay gacanta ku qaado lacagtii loogu talagalay dadkii masaakiinta ahaa wadanka joogay oo lagu caawin lahaa $200 bixin inta la aruriyay ba maaratay qofkii diyaarad maaratay ku qaado taasi tan halis bay u tahay qofkaasayto inaan xaal u helno taas baa muhiim laakiin in la isdu saaro la oranayo taa xooladaha mar isbuuc lagu soo noqono arintan marka ku saabsan projectiska ama xeelahan ay dawladdu bixiso dadka loo qabtay bulshada Soomaalida la sii mariyo waa isla garanay adna waad qeexday in runtii loo baahay iskaashi ka yimaada horta bulshada kadibna idinka mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta gobolka heer gobol ugu jiray maadaama inta badan ay taageeradan ama arrimahan ay ka yimaadaan gobolka inaad kaashataan taa wax lagaga qaban karo marka seeba Soomaalida ahaan isku kaasha kartaan arintaas inaad intiina mas-uuliyiinta aad isku timaadaan dadka ganacsatada iyo dadka wax galka ah gobolka aad u yeedhaan ka wada fadhiisataan meesan hayn si loo wajaho tusaale ahaan warbixintan sanadkan soo socota fadhiyadan ku soo aadan idinku soo socda inaad yacni wax laga dhaho loo diyaar garoobo aniga mis baan u diyaariyey aan ku wada tashan karno aan ku gaari karno maaragtay go'aano adag oo maaragtay wada tashigaasi ka soo bixi karo miiskaas waxaan rajaynayaa qof walba si gaar ahaan ganacsi walba si gaar baan ula shirayaa dadka aqoonta u leh ha noqoto waxbarashada ha noqoto daycareka ha noqoto xawaalad si gaar ahaan inaan u wada shirno iyagana isxil qaadaan hooshi maaragtay hal qof keli maaragtay mas-uuliyadda ma qaadi karo dadkii maaragtay mas-uuliyadda qaadi lahaa oo hooshi maaragtay hore u sii wadi lahaa oo difaaceeda sameyn lahaa iyo wanaageeda ka shaqeyn lahaa wixii qalad si lagu sixi lahaa taasoo dhan waxay u baahan tahay inaan maaragtay u fidiyo dadkii oo dhan
ganacsi baa leedahay waxaan rabaa inaan ogaado wixii baahidaada tahay maxaan ku sixi karnaa wixii qalad ah sidee baan maaragtay wixii qalad aan maaragtay xaggaada ka imaadaan u sixi xagga dowladdana wixii ka imaadaan shaqsi keliya maahan ama ganacsiga keliya maahan xagga dowladdana qalad baa ka ama xuquuqdii ka maqneyd absolutely qofkii maaragtay wixii xaq naga maqan inaan soo dhacsan karno taas waxay u baahan sidaan kuu sheegay walaal aniga shaqsiyan ahaan oo maxmuud ah oo xildhibaan ah oo xaafadan 60B matalayo inaan u fidiyo google aan leeyahay kaalay miiska soo fariista aan wada hadalno war fiican arrinta xawaaladaha ood ka dhawaajisay ayaga lafkeeda xawaaladu sida ogtahay waa mid ka mid a isha nolosha ee dadka soomaalida ah ama ha noqoto kuwii waddankii jooga ama ha noqoto kuwa dhulka loo yaqaano qurbanacaska jooga ee wadamada kale afrika sida ethiopia soomaaliya kenya meelahaas oo dhan jooga dad baa laga biilaa caruuraa wax bartaa dadbaa ehelkooda wax u dira arrintaasi dhibaato weyn baa ka dhaalatay kadib markii bangiyadoona la xiray wax hala ah oo arrintaasi iyo si aad aaminsan tahay haddii loo wajaho in loo furdaami karo ma jirta runtii congressman keith ellison oo hadda xilka ilhaan la wareegeyso aada iyo aada buu bulshada ula dadaalay khaasatan ganacsatada oo xawaaladaha ka shaqeeyo xagga federaaliga waxay soo qoreen maaragtay nidaam badan oo lagu shaqeyn karo xaggay ka jifta waa waddankii waxaa laga rabaa nidaam inay keenaan qofkii maaragtay boqolkii dollar intaad ka dareysa qofkidowladda soomaaliya in ay hoosha laga sugaya soo dadejiyaan tusaale ahaan waxaa laga rabay qof walba oo maaragtay in la siiyo ID identification qofkii haddii aad garanaynin aad lacagta loo dirayo waa inuu yeeshaa waa inuu aqoonsigii isaga wata oo qofkii qaadanayo oo maaragtay la oran karo waa hebeli hebel baan lacagtaas loo diray aqoon warqadana laga hayo bangiyadana maaragtay in la xoojiyo sababta xiriirka meesha wuxuu ku baaba-ay markii maaragtay bangiyada soomaaliya ay baaba-een xiriirku meesha wuxuu ku baaba-ay markii argagixisay iyo maaragtay dad kale oo ay ka faa'iidaysanayaan nidaam sidaa darteed bangiyada waaweyn waxay ka baqayaan lacagtan inta laga qaado oo gacan maaragtay qalad inay u gasho hadhowtina mas-uuliyadda iyagaa maaragtay dowladda federaaliga saaraysaa sidaa darteed waxay dhaheen mas-uuliyaddaas anaga ma qaadi karno waa inuu nidaam jiraa nidaamkaasitana ee dowladda waafaqsan tahay dowladda maraykanka aniga shaqsiyan ahaan xoog baan saarayaa in la helo nidaam oo maaragtay oo dadkaasita loogu faa'iideyn karo anagoo dhan aan ugu faa'iideysan karno way maxamedo arrimaha kale ee runtii ku yaala ama gobolka inta badan lagu xanto waxaa ka mid ahaa dhallinyaradii soomaalida la diri jiray alaaba loo odhan jiray halkan baa dad kooxaha loo yaqaano kooxaha wax qarboda caalamka maaratay sida weyn dhibaatada uga wada ay intay aruuriyaan ay inta masqaxda ka xadaan la diri jiray arrintaas horta gobolka halkabay ku dameysay xalsama loo helay dhallinyaradii noocaas oo kale mararka qaarkood loodhan jiray waa la diri jiray eedayntaas eedayntii maaragtay sidii looga soo tegay labada sano lasoo dhaafay waxyaaba badan baa iska bedelay dadkii baa baraarujin weyn baa maaragtay lagu sameeyey wixii isbedel weyn baa ka dhacay laakiinse baahida dhallinyarada ma dhammaan weli lama daboolin baahida dhallinyaradaan ka hadlayo waxaa waaye dhallinyarada oo maaragtay derbiyada taagan dhallinyarada oo maaragtay daroogo maaragtay haddeertaan barteen waxyaalo badan oo u baahan darsi u baahan waxyaalo badan u baahan inaan dhallinyaradaas badbaadinno sababta waxaa waaye dhallinyarada hadday kaa baaba-aan bulshada dhan baa kaa baaba-aday hooyooyin badan baa cabanaya oo oranaya caruurtii dhallinyaradeeda horta waa in laga soo dhisa aasaaska waxbarashada markii laga soo dhisana waa inay helaan dad role model ah oo iyagudaday ku dayanaya bulshada xil baa naga saaran xilka naga saaran mid xil siyaasad lagu xalin kara ma aha waa xil bulshadeed u baahan qof walba inuu mas-uuliyaddaasayta qaato oo waalid kasta maaragtay waan ognahay qofkii inuu dadaal ku jiro inuu maaragtay caruurtiisa rabo inuu meel fiican gaarsiiyo laakiin markii ay maaragtay waddankan joogno ay ka xog badiso oo dhallinyarada kale maaragtay duufsadaan hooyadii iyo aabbihii meelay kusoo hagaan dhallinyarada qofkaas dhallinyaro ah ma jirto runtii xaqiiqdii masaajidka siyaasiyiinta hoyooyinka bulshadao dhan ganacsatada dan baa inoogu jirtaa inaan badbaadino dhallinyaradeenna inaan tusiino maaragtay wixii wanaaga ah inaan maaragtay iskaashi weyn sameyno maalgelin aan ku sameyno dhallinyaradaas waa laga maarmaan aniga xaqiiqdii xaggeyga maaragtay waa soo dadaalaya wixii aan awoodi karo oo aan maaragtay ka bedeli karo oo aan ku caawin karo dhallinyarada waa ka shaqeynaya taasayta arrintaas maaragtay oo naxdinta leh oo hooyooyinka oynaayo
iyo arurteena maareeyay naga lumay inaan wada fiican u raadino baa loo baahanyahay. Arrinta ku saabsan waddanka Mareykanka isbeddelka ka dhacay salaanta doorashadii 2016-2017 wax badan bayna bartay oo Soomaalida halkan ka dhaqan hadeen iyo caalamka laftiisaba doorashada madaxweyne Trump. Waa maxay saameynta ay uu yeeshay ilaa hadeerto kolka ay timaado siyaasadii dalkan ay ku aadanayd dadka soo galootiga iyo tan labaad oo ah waxa ay ilaa hadeerto ay Soomaalidu dhibaato ay maartay si gaar ah u tabatay intaa uu madaxweynahan uu hoggaanka hayay xisbigan jamhuuriga Republican-ka soo jeeda oo dabcan aadna aad xisbiga kale soo jeeda. Arrinta immigration-ka ama dadka waddanka soo galay Mareykanka saameyn weyn bay ku yeelatay Soomaalida. Waxaad arkaysaa qof xaaskiisa waddanka keeni karin ama qof maaragtay caruur uu dhalay fursad la siinaynin. Taasayta saameyn weyn bay nagu yeelatay qaxootiga Soomaalida keen jiray aadi aadba maaragtay oo laga saaray qadka laga saaray dad badan oo filanayay oo hamigooda ahaa inay noloshooda caruurtooda meesha marxaladda ku jiraan laga soo saaro. Taasaytana dib u dhac weyn ba maaragtay Soomaalida ku dhacday. Taas waxay u baahan tahay inay dadka fahmaan doorasho kasta oo la galo ama ha noqoto gobolka ama ha noqoto federaaliga haddii laga qayb qaadanin meel kastaan joogno Ohio ha noqoto Minnesota ha noqoto Seattle ha noqoto inaan sameyno gurmad oo aan kaga hortagno wixii caqabad nagu ah. Madaxweyne Donald Trump maalin walbaad u jeedaan inuu dagaalkii buuq nugaayo intuu imaaday gobolkan doorashada intaysan dhicin 2 sano ka horay uu dhahay dhibaatada inay haysato Soomaalida anaga maaragtay inaga celin doonaa tiibu maaragtay fuliyey Soomaalidana waddanka u diiday. Waxaan rajaynayaa insha allah 2 sano soo socoto maadaama kongreska la wareegay demoqraadiga wixii qalad la sameeyey wixii caqabada nagu ahaa in waxoogo yar maaragtay horey loo sii wado ilhanna maaragtay hoggaan noo noqoto arrimahaaseeta ku saabsan federaaliga. Su-aasha taas ugu dambeysa dhinacaas ku saabsan siyaasadda madaxweynaha iyo habkan uu wax u wado ka gobol ahaan idinku awood ma u leedihiin inaad wax ka bedeshaan isku keenista dadkii kala irdheeyey ama la kala xanimeeyey sidaas xasaskii caruurihii dadka Soomaalida ahaa ee dadkooda doonayay inay u soo dacwoodaan wax ma ka qaban kartaan idinku? Xaqiiqdii maaragtay qofkii waan u doodi karnaa laakiin awoodda waxaa iska la federaaliga dowladda dhexe dowladdaas waxa waaye state-ka wixii aan qaban lahayn federaalka maaragtay uma gudbi karno wixii maaragtay state-ka qasayana federaalka waxyaaba qaar kama separation of power waaye. Arrintaas waxa waaye xafiiska senator Amy Klobuchar Tina Smith iyo Ilhan oona matalaysa xaafadan baa mas-uuliyaddaas ay saaran tahay inay wax ka bedelaan. Anagana waxaan sameynaynaa inaan iyaga la shaqeyno qofkii noo imaadana u tilmaamna xafiisyadaas qofkii noo imaada arrimaha immigration ku saabsan aan u raadina dad maaragtay ka caawin karo. Runtii arrinta maaragtay aan usoo fidan karno waa qof oo muwaadin Soomaaliyeed oo gobolka ama xaafadda aniga matalayo haddii dhibaato lagu hayo inaan difaaco xaqba u leeyahay inaan qoraal u qoro inaan maaragtay la xiriiro senator Amy Klobuchar Tina Smith iyo xafiiska Ilhan. Arrintaasaytu waa mid oo isaaran mas-uuliyad gaar ah oo aan ka wada shaqeyn doono. Maxamed aan warwar ka mahad celiyay waqtiga qaaligaadna siisay barnaamijkeena dhul maray Rofadi Media. Su-aasha aan jeclahay inaan ku weydiiyo dad badan marka aan xogtaada helay runtii waxay kugu sheegeen inaad tahay nin aad iyo aad u wanaagsan oo runtii humble ah ama qof dabacsan ummadda Soomaaliyeed oo dhexsoo ka muuqataa runtii. Waxyaalaha kale aan ogaaday waxaa ka mid ah waxaa la yidhi Maxamuud 9 jeer buu tartamay oo hore. Marka dhowr jeer buu tartay wey leh. Marka waxaa la yidhi ninkaas waxba la odhan karaa waa Thomas Ebson ninkii layrkan hadeerto inoo ifayo kale ee inoo baxaya sameeyey markuu 9 jeer isku dayay 9 jeer isku dayay markii kunaad uu daaray. Arrintaas waxaad ka leedahay bal arrintaa ka war. Runtii bini'aadamka maaragtay inuu quusto maaha. Haddii aad dan leedahay aad aaminsan tahay inaad wax ka qaban kartid. Sababta doorashada waxaan u galay inaan dadkayga wax u qabto. Ma ahan meel oo mushaar weyn lagu qaadanayo. Xaqiiqdii waxaa waayey meel oo maaragtay ijaarkii guriga dan ka baxsado. Alxamdulillaah ay tahay. Dadka badanaa ma fahamsano. Qof xilibaan la doortay oo intaas oo bilyan oo dollar maamulayo mushaarkiisa inay tahay wax maaragtay meel uu ku gaari karin ay tahay inaan adeega bulshada u noqdo. Oo qofkii bini'aadamka haddii uu ka fikirayo wanaagga bulshada iyo horumarkeeda ama haddii aad adiga shaqsiyan ahaan aad doonaysid in wax wanaag aad ka shaqaysid inaad ka quusato maahan qofkii bini'aadamka uu ku fikiraa laakiin niyaddaada bay ku xirantay.
haddii aad wanaag u socotid kama daalaysid, haddii aad wanaag u socotid maaragtay ilaahay maalin buu ilbaabka ku furaya. Waqtigeygay noqotay sanadkan alxamdulillah waa ku guuleystay hooshii maaragtay ilaahay maaragtay inuu ii fududay baan maaragtay dadka inay ii soo duceeyaan aan wada shaqayno baan ka wada codsanayaa. Xaqiiqdii baahideenna aad bay ballaarantahay, dhibaatadeenna maaragtayna haysato gobolka naga haysato iyo meel walba adduunka oo dhan soomaalida dhibaatada haysato ma yaro. Waxaan iga codsanayaa walaalayaalow inaan maaragtay aan soo imaano, wanaagii aan ka wada fikirno, horumarkeena oo si toos ah oo aan taaban karno oo wixii dhaxal naga dhaxli kara caruurteena ee naga dhaxli karaan meel kastaan joogno waxay u baahan tahay in loo istaago. Arinta Soomaalida iyo sida gobolkan arrinteed ay tahay inaad u xaliso ama aad u godagasho, waad sheegtay in loo baahan yahay inay isku yimaadaan, laakiin soomaalida way naqaanaa haddii la iskuba imaan waayo maxamuud miyuu iskana sa doonaa mise halgan kusii wadi doonaa? May shaqsiyan ahaan sidaan u sheegay mas-uuliyad baa iga saaran. Dadkii maaragtay ii codeeyey, aan ilbaabada kusoo qaraay, ballanqaadkan sameeyey oo kamid ahayd in maaragtay xagga maaragtay dhaqaalaha aniga shaqsiyan ahaan waxaan ku dadaalayaa inaan helno bangi aan leenahay oo credit union oo dadka ay ka noqonayaan xubin ay ka noqonayaan qof walba uu maaragtay guri aan kaga iibsan karna ganacsatadeena ay ka faa'iidi karaan, caruurteen dhallinyarada jaamacadda ay wax ka heli karaan. Iskaashigaaseeto xagga ganacsiga oo u baahan inaan ka fikirno, guri haddaad iibsan rabtay maanta ma iibsan kartid, qof walba wuxuu ka cararaya bangiyada waaweyn oo ribadii bay ka cararayaan. Laakiin nidaam kale oo loo shaqayn kara baa jira, nidaamkaasitana anagaa keensan karnaa, dowladdana wax baan ka codsan karnaa, teenina wax baan ku darsan karnaa, meel kasta adduunkana maarat qof walba uu arki karaa horumarki aan ka gaari karno markii aan sameyno bangi inoo khaas ah oo aan kaga faa'iidaysan karno. Dad badan baan arkay oo qof waayeel oo maaragtay lacag laga qaaday oo jeegii uu gurigii jaar ku bixin lahaa uu ka lumay, oo hadhowtina beri ka maal meel uu ka raadsan kale aysan jirin. Ama waxaa dhici kartaa qof oo fursad u haysto inuu maanta guri iibsado iyo jaar bixinaya $2,000 sababtu wuxuu ka cararaa ribadii. Haddii aan waddo samaysano waa ka faa'iidaysan karnaa. Taasa kamid ah waxbarashada inaan u istaago, xaqiiqdii wixii maaragtay ilaga filanayay aniga miiskan soo dhigi doonaa. Taasaytana maaragtay dadkii wada tashigana waa sii wadayaa, miiskaasaytana weli waa maaragtay inaan dadka iga daalaan ma aha. Dhowr jeer baan soo wici doonaa, dad badan baan ka codsanayaa inay caawiyaan haddii yaa laga daalin. Sababta waxaa waaye dadaalkii aan meesha ku gaari lahayn waa dadkii ay iswataan, dad badan oo maaragtay isku meel wada socdaan baa wax lagu gaari karaa. Aad baad umahadsan tahay runtiina maxamed, mar kale ku mahad celinayaa waqtigaaga qaaligaadna siisay. Waa Hurufadhi Media iyo barnaamijkeeni dhulmar oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka, gobolka Minnesota, oo markan uu martiina ugu ahaa maxamed nuur oo ah xildhibaan loo soo doorto gobolkan la yiraahdo Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Tan iyo intaynu barnaamijka dhulmar oo kale isku arki doono barnaamijyo noocan oo kale iyo kuwa ka xiisa badan daawadaasha qiimaha leh, amaan.